golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya shirkooda waxaa gudoominaya ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Cabdulle Sheekh Axmed iyadoo kulanka lagu amaqaaday ka doodista hindisada sharciyeedii hor yaalla golaha shirka qaybtiisa hore ayaa wasiirka amniga iyo wasiirka difaaca Soomaaliya looga dhageystay warbixinada amniga dalka iyo howlgalada dalka ka socda iyadoo waqti dheer maanta laga dooday jahwareerka maalmihii la soo dhaafay ka tagna howlaha dakada weyn ee Muqdisho waxana golaha wasiiradu ay insiiyeen markii ugu horeysay sharciga caalamiga ee xuquuqda carruurta وزير كوحغانكا وزارة دور فافينتا يهور مرينتا هنونيتا ددوينها مدانا عبدالله عولات رابلي ايا ورباهنتا شرحات كسي يشركو غلاها وزيرة دا وحاونا شاكا وزير كوحغانكو ان غلاها اي دوت دير كدب قد ديشان وزيركا كوابان اصارين سيدي اي وربيحن اوغا كيني لهايان عباشوين ادكاد دا مقدشو كسو غاري غلاها وزيرة دا كواسيو لحريرا شقالها مرقمال كي كشاقستا دكاد داسي wasiirka oo keenay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka oo keenay baara dood kadib golaha waxaasi aqlamiyadda iyo waasiyada sharciyada ah oo ka aadan xuquuqda carruurta iyo carruurta golaha isku raacay oo la asaxiyay dhinaca kale golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta meel mariyay sharciga caalamiga ee ilaalinta xuquuqda carruurta Soomaaliyeed iyadoo sharcigani uu noqonayo markii ugu horeysay oo ay Soomaaliya si rasmi ah ugu biirto sida wasiir ku xigeenka warfaafinta mudane Cabdullaahi Colaad Roble uu sheegay mar kale waxaa dalal ku warfaafan maalmaha shacabka Soomaaliyeed oo waxa jira wareer xagga koofishan jira wareer oo jiray dadka in golaha wasiirada Soomaaliya ayaa dib u dhigay hindisada sharciyeedyada kala ah qaraadka biyaha iyo xanaanada xoolaha oo todobaadkii hore golaha ay ka doodeen waxaana guul weyn ah in Soomaaliya ay qayb ka noqoto sharciga caalamiga ee ilaalinta xuquuqda carruurta Faisal Muuse Maxamed SNTV Muqdisho